بسم الله الرحمن الرحيم waxaan halkan ku soo jeedinaynaa war saxaafadeed wada jir ah oo ku saabsan munaasabada maanta 3 May oo ah maalinta caalamiga ah ee xurriyadda saxaafadda adduunka. Saxaafadda Soomaaliya oo weerar wajahaysa Muqdisho Soomaaliya. Munaasabada maalinta caalamiga ah ee xurriyadda saxaafadda adduunka darteed annagoo ah hay'adaha warbaahinta madaxa bannaan ee ururada saxaafadda waxaan aad uga walaacsanahay handadaadaha weerarada iyo cagajuglaynta ka dhanka ah warfidiyeennada iyo warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed. Sannadkii tagay 2019 wuxuu ahaa warbaahinta iyo warfidiyeenka wuxuu ahaa mid cabsi badan. Waxaa weeraro bartilmaameedsi ah lagu beegsaday 81 suxufi, 53 xabsiga ayaa loo taxaabay, 2 suxufina waa la dilay, 12 suxufi kale ayaa dalka ka carartay cabsi ay ka qabaan handadaado loo jeedinayo darteed. In ka badan 15 goorna waxaa laga sameeyey istortaag lagu sameeyey xarumaha warbaahinta iyo suxufiyiinta iyagoo soo tabinaya warar ay danaynaysa saxaafadda iyo bulshada. 7 xarun warbaahineed ayaa sir sharci darro ah loo xiray oo mid ka mid ah weli ay xiran tahay. Dhammaan qodobadaas aan soo sheegay waxay ka mid yihiin xadgudubyada ka dhanka xuquuqda dastuuriga ah oo ay ahayd in muwaadiniinta Soomaaliyeed oo saxaafaddu ay ka mid tahay ay xaq u yeeshaan. Sanadkan keliya 2020 wariye Cabdiweli Xasan Cali online ayaa lagu dilay degmada Afgooye, cid loo soo qabtayna ma jirto. 19 warfidiyan ayaa xabsiga loo taxaabay oo qaarkood laga qaatay agabkoodii laana tirtiray shaqooyinka ay soo qabteen. 4 suxufi waa la garaacay, 2 warbaahin waa la mamnuucay, iyo horjoogsi lagu sameeyey suxufiyiin kala duwan xaqa ay u lahaayeen inay gaaraan xogta oo ay bulshada soo tabiyaan, kuwaas oo la bartilmaameedsaday. Isla markaana waxa ay muujinaysaa sida dowladda Soomaaliyeed ay uga go'an tahay dagaalka ay kula jirto warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed. Hay'adaha aan metelno ee warbaahinta madaxa bannaan iyo suxufiyiintu waxay aad uga walaacsan yihiin tallaabooyinka qalafsan oo ay dowladdu ku doonayso inay ku cabriso warbaahinta iyo suxufiyiinta safka hore kaga jira tabinta cudurka safmarka ee coronavirus, iyadoo is-hortaag ku samaynaysa qulqulka iyo helista xogta. Waxaana aaminsannahay in doorka warfidiyeenka iyo suxufiyiinta oo lagu qeexay dastuurka federaalka ku meel gaarka ah uu yahay inay ku wargeliyaan shacabka xogaha daruuriga ah ee saamaynta ku leh noloshooda oo ay ku jirto helista xogta iyo baahinta wararka la xidhiira cudurka coronavirus. Annagoo ugu baaqayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda inay si degdeg ah u joojiyaan dhammaan hanjabaadaha cagajuglaynta iyo xariga iyo gaboodfallada kale ee ka dhanka warfidiyeennada, ayaa haddana annagoo marayna qareenkeenna waxaan warqad cabasho oo rasmi ah oo ka dhana tacadiyada warbaahinta iyo suxufiyiinta u gudbinay maalintii shalay xafiisyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maarey. Haddii dowladdu ay dhagaha ka furaysato cabashadeenna, ma jiri doonto waddo kale oo noo furan oo aan ka ahayn in aan cabashadeenna toos ugu gudbino maxkamadaha awoodda leh. Wabillahi tawfiiq. Sidaa war saxaafadeedkuba ka maqlayseen, ku dhawaad 100 wariye ayaa sanadkan la xafisay. Halkii toddobaad difaacayaasha saxaafadda Soomaaliyeed waxay diiwaan geliyeen hal dhacdo. Runtii waxaad ogsoon tihiin wariyaasha Soomaaliyeed iyagoo shaqadooda gudanaya oo shaqadooda ku jira in la soo qabto saacado kooban la xirnaadaan marka shaqadooda la dhaafiyana la sii daayo. Arrintaasi waxaan u diiwaangelin inay tahay cabsi looga soo hor arrin lagu cabsi gelinayo wariyaasha Soomaaliyeed. Runtii wariyaasha Soomaaliyeed waxay sanadkan wajaheen in laga hor istaago galaangalka meelaha wararku ay ka jiraan. Waxaa kaloo laga diiday su'aalaha wanaagsan ee caqliyaddu ku jirto ay bulshadu qabto ay warbaahintu xaq u leeyihiin in mas-uuliyiinta dowladda ay weydiiyaan. Waxaa kaloo laga hor istaagay in ay waajibaadkooda shaqo oo ah mid ayagu xuquuq waxay u lahaayeen ay waayeen. Runtii adduunka saxaafadda waa la xakameeyaa, laakiin saxaafadda waxaa lagu xakameeyaa qaab sharciya. Shuruuc baa la samaystaa, dastuurkaa la eegaa, qodobka 18-aad ee dastuurka ku meel gaarka ayaa madaxbanaanida warbaahinta damaanad qaadaya. Laakiin dowladdu hadda xakameyn arrinteedu ma ahan, waxay rabtaa inay xukunto warbaahinta. Sababta waxaad ka dareemaysaan waa markii ugu horreysay Soomaaliya warbaahinteeda sirdoon warfaafineed loo samaysto
warbaahinta daba gasha baraheeda internetka daba gasha idaacadihii dhageysana daawanaysa TV-yadii arintaas waxay muujinaysaa dadkii arintaa lagu sameeyay waxay muujinaysaa in caqabad weyn ay wajahayaan saxaafadda Soomaaliya sidii warf saxaafadeedka aad ku maqleyseenba waxaan soo jeedinay inaan shir wadajir oo aan yeelanay inaan cabasho u gudbinno madaxda dowladda federaalka Soomaaliya lagu soo bandhigay dhibaatooyinka wariyaasha loo geysto horumarada iyo guulaha ay ka gaaraan habkabinta waxyaabaha ku saabsan horumarada dalkooda dhibaatooyinka jira iyo waxyaabaha la midka sanadkan runtii waxaa leeyahay marka la fiiriyo meydii hore ilaa iyo meydan kurdiin soomaaliyeed dhibaatooyin kala duwan ay la kulmayaan haddii ahaan lahayd handadaan hadday ahaan lahayd xarig hadday ahaan lahayd in xogta si wanaagsan ay helin saxaafadda soomaaliya waxay isku bedelaysaa in lagu shubto oo qof kastaa mas-uul ama makaroofankii la hordhigaa wuxuu rabo ku sheego haddii wax laga weydiiyana wuu diido qofna laguma cabirin kara fikirkiisa iyo afkaartiisa marka saxaafadda soomaaliya si ay u gulato shaqooyinkooda waxay u baahan tahay inay hesho xorriyad ku baari kasto wax kasto ay shaki ka qabto sida ay maxkamaduhu uga u baaraan waxyaabaha qaar dowladda iyo xukunka soomaaliyeeda maanta jira waxaa laga rabaa inuu dulqaad yeesho dhaliisha iyo wax iska sheega toosani waa sababta dowladuhu ay dowlado ku noqdaan muwaadiniinta ay ku ilbaxaan nidaamku uu ku hagmo dowlad kasta oo weysa mucaarad ama ha ahaado wax ka sheegid saxaafadeed ama mucaarad toos ah way daxalaysataa daxasha dowladda waxa ka daadiya ee ka ilaaliya ee dowladda soofaya waa warbaahinta dulqaad ayaa loo baahan yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxyaabihii ay ballan qaadeen waxaa ka mid ahaa warbaahin xor ah madax bannaan aan dabagal iyo xisaabin lahayn dhinaca sharciga marka laga tago sidaas awgeed waxaan dalbanaynaa ilaa hadda madaxda soomaaliyeed iyo xukunka soomaaliyeed iyo dowladdu inay ixtiraamto warbaahin madax bannaan oo mas-uul ah oo xisaabinaysa oo daba socota oo muwaadiniinta siinaysa macluumaadka dowladda ku saabsan dhacdooyinka dhacay sida uu sheegay guddoomiyuhu waxay ka dhignaayeen in la xanibayo awoodda iyo dhaqdhaqaaqa saxaafadda tusaalaha ugu fiican wuxuu ahaa dadka ama saxufiyiinta shaqada haya in la qabto la haayo ilaa 3-4 saacadood markii shaqadii ay ka baabadana laiska sii daayo waxay ahayd welina ay tahay hab cusub oo loo toojargareeyo warbaahinta ama loo ciqaabo sidaas awgeed inkastoon ogahay baarlamaanka oo ay shaqadiisii ahayd inuu ilaaliyo inuusan shaqadaa qabanin ama uu gaabis yahay haddana waxaan rabaa madaxda gaar ahaan xukuumadda dulqaad inay yeeshaan xukunka iyo warbaahintu waa wada socdaan waddankana wuxuu noqday waddan dastuuri ah ku meelgaarba ha ahaado laakiin nidaam iyo dhaqan fiican oo dowladdu aysan ku dhaqmaynin habkii kiligitaliska ahaa oo awoodda keligiis ka qaadan jiray dhammaan waa mahadsan yihiin madaxda waxaan xasuusinaynaa inay ixtiraamaan madax bannaanida iyo shaqada warbaahinta waa maadsan maanta waa maalinta saxaafadda caalamku u aqoonsaday ee World Press Freedom Day la yidhaahdo saxufiyiinta soomaaliyeedna maanta halkan ayay isugu yimaadeen iyadoo xaaladdu ay adag tahay oo xilli cudur dilaac uu jiro waxaa halkan aad ku arkaysaan inay isugu yimaadeen oo ay ku midaysan yihiin press release-kan ururka jiskada saxufiyiinta soomaaliyeed ee FESOC dalada Soma SWJ ama ururka saxufiyiinta gabdhaha SIMHA oo halkan maartay maanta aan marti ugu nahay iyo sidoo kale SJS ururka saxufiyiinta SJS dhammaan waxay ku midaysan yihiin dhammaantood in ay maanta ku soo baxaan sidii warkan ay u gaarsiin lahaayeen cabashada ah ummadda Soomaaliyeed xilli adagaa lagu jiraa warbaahinta Soomaaliyana waxaa hoos u dhacay hab xoriyatulqowlkii waa sida la sheegay ama halkan laga akhriyay waxaa aada sare ugu kacay xarigii cagajugleyntii dhibaataeyntii wariyaasha sidaa daraaddeed annagoo midaysan waxaan muujinaynaa inaan ka xunnahay sida ummadda Soomaaliyeed wariyaasha Soomaaliyeed u shaqaynaya ummadda had iyo jeer loo dhibaataynayo iyadoo aan loo soo maraynin sifo sharci ah waxaa war lagu waayay madaxdii Soomaaliya waxaa lagu jiraa xilli cudur dilaac uu jiro ilaa hadda warbaahintu ma aysan helin in ay madaxweynaheeda su'aalo weydiiso inay ra-iisul wasaareheeda su'aalo weydiiso guddoomiyaha baarlamaanka inay su'aalo weydiiso xaggee mareen hadda adduunkuna waa arkaysaa meelaha qaarkood madaxda xaaladaha jira awgood dadkoodu waxay had iyo jeer ay war ka siiyaan maalinle annaga isbuuclama bille
xitaa hal mar aan la nahay annaga marka heerkaasay naga maraysa waxaan rabnaa in war la helo waxaan rabnaa annaga dowlad diid ma nihiin waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo raba in dalka dowladnimo uu gaaro laakiin waxaan aaminsanahay saxaafad madax bannaan inay dalkan horumar gaarsiin karto saxaafadiina caburin lagu haya dhibaato lagu haya sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkii saxiga in xaaladdu ay wax iska bedeli doonto aad iyo aad u mahadsantiin.